بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنتي وناكسن خيارتنا ملكستو اجوكتان كسو دوادا برامج كان مها عصوب وهدان وكلا دوغا براتين بارتين برامج كان وحان كويغي دونا وركي اوغو دنبيه دنيدا كوبدا عاغتا عالم كان اي وخي لغا يرايا سو قادن دونا شيكوينكي اوغو دنبيه خيسها لا ايان ايدي كوغو سو غودبن دونا ورر بدن او دنيدا كوبدا عاغتا كوسابسن ايان سو اورورين دونا اسلا ماركانا aad ka heli doontaan barnaamijkan idin kugu soo tabin doona. Waxa kamid ah Nicky Paul Pogba aha oo saxankii wuxuu ku cunay isagu jibiyay sheekooyinkii Sterling iyo waliba afduubkii xalay toole isku dayday kooxda Liverpool iyo waliba wixii ka raacay baan idin heenaa jilsi qaabkii u dhameysay Sterling heshiiska kale ee ku dhowdahay. Sheekooyinkii cajiibka ahaa ayaan idin heenaa suuqa ee waliba update-kii ugu dambeeyay ayaan sheeko idin kaga heenaa. Vinicius oo isaguna sanada kale sii joogi doona Baytul Malaki kuwa iyo kuwa kale oo aan idin qarinayo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe noo saar si share garee saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balla ig nagu dhiirigeliya aad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube. aanu ku bilownay sheekooyinka xiisaha leh isla markaana aan idin kugu soo gudbinayno barnaamijka waxaa markaa kamid ah mowduuc aad u muhiim ah laakiin waxaan ka hormarinayaa in barteena Facebook aad booqataan linkiga description-ka aad ka heli karaysaan baraq kasta waxaan ku baahin doonaa barnaamijyo update-a oo u gaar ah suuqa ku saabsan waliba xitaa aan ahayn kuwa YouTube-kaana ku baahinay marka aad damaasantiin noloshu waxaa la yiraahdaa saxankii waxaad ku cuntay ha jibinin macnaha waxaa loola jeedaa meel abaal marka ku gashay ama xitaa wax uunaad isla wadaagteen ama sax ceel aad maalin biyo ka cabtay dhagaxa ku ridin. Ninkii Paul Pogba ayaa iska diiday inuu saxiixo maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United oo uu isagu dhawaan ka soo dhamaaday isla markaana sanado murugo isagu ku qaatay. Haddaba sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u ahaayeen kuwo mugdi ah, cadaadis badan buu la kulmay, aad baan ay u weerareen warbaahinta reer Ingiriiska ah ahaan kuwa taageera kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba 29 jirkan ayaa la tilmaamaya in uu u tagay qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Juventus, halkaas oo iyagu ku soo dhaweynayeen kadib markii tijaabada caafimaadka ninkan uu ka gudbayay. Dabcan wuxuu saxiixay maaliyadihii kale, haddii noqon lahaa xulka qaranka waddanka Faransiiska, kuwa Juventus iyo waliba kuwa kale, laakiin markii loo keenay fanaanada kooxda Manchester United waa uu iska diiday, taasoo keentay markaasi websaydada indhiyo waliba dunida xitaa inay ku maadaysato tallaabada uu qaaday, Manchester Unitedna qiimaheedii hoos loo dhigo sababtoo ah waxaa la yiri laacibkan maaha ku mid ka cusub, nadigu buu markaa la soo ciyaaray, waa garanayaa kooxda haddii la dhihi lahaa weligu ma ciyaarin dhib badan ma lahaalayn, laakiin hadda ayuu ka tegayaa oo weliba xitaa ma dhammaystirin ku biiristiisa Juventus. Sheeko cajiiba bay ku noqotay dunida kubadda cagta isla markana waa laga yaaban yahay odaga tallaabadaas isagu u sameeyey waxaana ahayd mid cajiiba leh. Marka waxaa la yiraahdaa dunidu saxankaad wax ku cuntay weliga ha jibin Pogba, laakiin wuxuu yiri uma joojinayo United aniga waxa waxay ii sameysaan bijirinba, marka waxba laysuma sameynayo. Marka Julian Alvarez, wiilka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaa ka hadlay ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Man City iyo waliba xitaa kooxdan Pep Guardiola uu maamulayo. Walle waxbaa ka dhici doona Pep iyo waliba kooxdiisu tan ay dhigaan, walle waa la yaabi doonaa, waa hee la yaabi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah ma sahlana kooxdan iyo waliba siday u halgamayaan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Revel Blood isaguna uu ka yimid wiilkaasa markaan heshiis u saxiixay, waliba xitaa nambarkii 19aad baa loo xiray. Wuxuu yiri aniga waan ku faraxsanahay halkan diyaar baan u ahay Man City inaan u ciyaaro, buu yiri. Shaki la'aan mid ka mid ah kuugu fiican dunida kubadda cagta ayaa lagu tilmaamayaa Man City, buu yiri. Waxaan doonayaa inaan la guuleysto kooxdan, waliba xitaa waan garanayaa saameynta laacibinta Argentineska, kalsooni baan dareemayaa inaan awoodaa asluubta kooxda inaan la qabsan karayo, oo weliba xitaa cajiibka ma sugi karayo qayb inaan ka noqdo, buu yiri. Shaxdan cajiibka Man City taariikh weyn bay ku leen laacibinta marka Argentineska, isagoo sheegay inuu doonayo inuu maro wadadii Aguero, Pablo Zabaleta, Carlos Tevez iyo kuwa kale. Weliba xitaa Tevezka anigu abaal baan u hayaa, buu yiri. Waqtigii aan joogay Revel Belgrade sida wuxuu ii sameeyey, wuxuu yiri anigu waan u mahadcelinayaa jamaahiirta, laacibiinta, shaqaalaha iyo waliba cid kastoo u garab istaagtay. Halkan waxaan diiradda saarayaa Manchester City 100% juhdi baan ku bixin doonaa sidii kooxdan ay u wada guuleysan lahayd, aniguna aan u guuleysan lahaa, dhammaanteenna aan wada guuleysan lahayn. Warku waa cad yahay soo maaha, warku isma saarna oo waa cad yahay marka la eego. Marka wuxuu leeyahay anigu warkaygu
waka hadaba sheekooyinka cajiibka ee aan idin hay waxa kamida horyaalka premier league dabagal inuu ka bilaabanayo horyaalka ingiriiska waa la isku dabagalaya hadii aad ogeyd in la isku dabagalay hadda maanta wixii ka dambeeya waa la isku dabagali doonaa wali xitaa dhaqaalaha la bixiyo ayaa markaas la isku dabagalaya marka aad fiirisid waxaad ogtihiin xaaladda iyo wali xitaa sheekooyinka kale ee ku saabsan dunida kubadda cagta marka la eego premier league dhaqaale fara badan bay wakiilada ku bixiyaan wali xitaa naadiyada waxaa laga qaadaa lacago markaasi aan sahlanayn wali xitaa la siiyo wakiilada laacibiinta qaybaha u qaabilsan raggaas ayaana la dabageli doonaa in lacagaha ay ku bixiyaan marka la eego xidig markuu kooxda ku soo biirayo wakiilkiisa lacagaha uu qaato iyo weliba sharaxaado kale ayaa laga bixiyey lacagaha rasuumaadka ama fiiga ay qaataan wakiiladii weliba xitaa xafiisyadoodu marka waa la dabageli doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay lacago culus oo malaayiin in la bixiyo marka lacagahaasi sidee lagu bixiyey iyaguna waa dabageli doonaan marka reer ingiriis waa soo jeesteen oo premier league waxay leeyihiin dabagal baan samayn doonaa ninkii murini ahaa wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta rome inuu kala kiciyo isla markaana mid kale oo la nacay buu doonayaa isaguna soo qaato haddii uu sanadkan jiminisi usoo saarana wax kaloo weyn bay noqon doontaa sanadkiisii ugu horreeyay koob buu u keenay weliba xitaa jiminisigo iga muhiimsan buu lahaa maxaa yeele ma sahlanayn haddaba diego simeone ninka isagu nacay ee lagu magacaabo saul noges ayaa laga yaabaa isagu wiilka inuu keeno isla markaana roma ayaa doonaysa ninkan fashil buu ku dhammaystay waayihiisii kooxda kubadda cagta ee chelsea waxaa laislaa kooxa dhowra midkood buu ku biiri doonaa laakiin min fashal ilaa fashal buu isagu aaday atletico ku fashilmay jelsina waa kusii fashilmayba waxa laga doonaya iska daayay wixii wax aan laga filayn baa laga arkayba oo waxaa keenay marka in laga niyajabo hankii loo hayana wiilkan aan loo hayn isla markaana ay fashilmaan xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee rooma hadda inay dooneyso ninka murine baa doonaya dib in markaasi furmeed uu u sameeyo restart baan ku sameynaya buu leeyay kan anaa markaasi maskaxdiisa habeenaya la ii keeno buu leeyay weliba xataa ogsoono julian lobatigi baa raba ninkaas naadiga zavia laakiin way adag tahay atletic inay xoojiso naadiga kale kusoo xigta marka la eego madrid iyo weliba barcelona marka laga tago labada ayagaa kusoo xiga hadda marka waqti xaadirkan marka sheekooyinka ugu cajiibsanaa naadiga kubadda cagta ee chelsea saul noges warkoodu waa kaa waxaa leeyahay saul iyo zavia markaasi xataa waa laisla xiriirinayaa iyadoo naadiga kubadda cagta ee roma ay dooneyso wiilkan inay geyso garoonka kooxda kubadda cagta ee roma ee olombico jose wuxuu arkaa wiilkan inuu soo celin karayo tayadiisa aada buu markaa u murugaysayaan lafsadiisa wax badan oo filaya ma uusan samaynin xaalad murugo ayaa markaasi wiilkan lafsadiisa haysata marka wuxuu ku fakarayaaba in uu isagu iska aada halkaa laga yaaba inay u toosto marka wax mustaxiil ma jiraan laga yaaba isagu inay ugu kala kacdo naadiga roma isla markaana murinio uu yidhaahdo haye shaqaysa marka ninkii super frankidion ahaa warar soo baxay waxay sheegayeen gebihanba inuu iska diiday kooxda kubadda cagta ee manchester united laakiin xogaha rasmiga ilaa hadda lama xaqiijiyo marka la eego shabakada sport oo kale saas bay tilmaamaysa waa diiday laakiin warbaahinta cataloniyaanka ayaa soo sheegaysa 10 sababood oo keenay inuu iska diiday kooxda kubadda cagta manchester united ama xitaa diidi doonaba midda koowaad guri ayuu ka gatay baa layidhi magaalada barcelona ninkan dhul cusub buu gatay isla markaana uu doonayaa ninkaa inuu sii deganaado sanadaha soo aadan wuxuuna ku qanacsan yahay sanada kan uu kasii ciyaari karayo qanacsanaanta ayaa keentay sababta koowaadna looga dhigay inuu iska dido gabadha qatraha ee saaxiibadiisa ama qatradiisa waxaa leeyahay kuma qanacsana markaasi meel kale inay aadaan waxay ku faraxsan tahay magaalada barcelona aada u jeceshahay gabadha miki kimini la yidhaahdo halkaa marka qatradiisa ah halkaaba markaasi aada ay u jeceshahay barcelona waa naadigii siriyada marka la eego maaha manchester united manchester unitedna jamiilisi kama qayb galayso waa asbaab kale sidoo kale asbaabta shanaad dhibaatooyinka sanadihii ugu dambeeyey iyo xidigo badan halkaa tegay ay ku dhibaatoodeen min memphis debay dany blan ilaa iyo rag kale oo la arkayay aada bay ugu dhibaatoodeen xitaa cristiano cimilada ama taqsiga ama cimilada ama markaa magaalada manchester cimiladeedu ninkan aada uma jecla weliba xitaa reer holland ma jecla ku darsoo chavi hernandez wuxuu markaa qabaa in suuragal ay tahay ninkaa isaguna marka wax wanaagsan la samayn karayo sanadaha soo aadan mushaharka uu ka qaadanaya naadiga kubadda cagta barcelona oo aada markaas u culus sabab markaas uga taganaysan jirin weliba xitaa qaabkii loo weeraray iyo ololaha ay isugu dayay maamulka kooxda kubadda cagta barcelona iyo maamulka laboorta in bannaanka uga saaraan wiilkan iclaamkana loo adeegsaday oo aan munaasib ahayn iyo united oo wakiilka laacibkan aan la bilaabin wadahadalka laakiin wakiilada markaasi barcelona la hadlay u qaabilsan suuqa marka waxyaabahan iyo asbaabahan waa asbaabihii ay soo bandhigtay shabakada sport ee waddanka spain waxaan leeyahay
maadaama wiilka sida uu noqday waa asbaabtii keentay marka gebihanba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta markaas Barcelona waa diiday marka Barcelona inuu aado Man United laakiin waxa dhici karaya laakiin sababaha bay keenaysaa shabakadaasi nadii kubadda cagta marka Liverpool baan ka hadli doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay ee waxa ka mid ah update ka ahaa Liverpool waxa iska xadirisay Thailand Bangkok bay halka bay markaasii suwan lagu soo dhaweeyay waliba xitaa waxay bilaabayaan howlgalkoodii isu diyaarinta xilliyareedka 2023 kaas oo ay doonayaan inay u tartamaan ugu amiirada kuwa waa amiirada Europe iyo amiirada Ingiriiska boqorada Ingiriiska waa Manchester City xilliyareedka la soo dhaafay boqorada Europe-na waa Malaki Moloko Madrid kuwana waxay ahaayeen amiirada maxay ila kaalinta labaad bay soo galeen mar walba inta kaalinta labaad bay ka galeen marka amiirada Ingiriiska iyo amiirada Yuruba xalitool waxay gaareen magaalada marka Bangkok halkaas bi ciyaar saaxiibtinimo kula ciyaari doonaan waliba xitaa wad ugtiino taageerayaal farbada background ku soo dhaweeyay waana markii ugu horeysay tan iyo 2017kii iyo 19kii meelaha hore ay u sameeyeen kadib marka la sameeyeen 19kii la soo toobay waxay ciyaareen oo ay sameeyeen safaradaas laakiin waxay ka dambeeyay gibi ahaanba way istaageen Man United ayaa talaadada 12 bisha July ay kula ciyaari doonaan Bangkok ciyaar saaxiibtinimo bay noqon doontaa waliba xitaa ajiiba markaasi marka gaalnimada baa la ciyaartay dhici doonta Liverpool ayaa leeyahay ciyaarta ma sahlanaan doonto oo ciyaar saaxiibtinimo la ka dhadhankeeda ay lahaan doonta xidiga badan baa markaasi oo duulay waxaa kamida ninkii Nunes ahaa iyo rag kale ayaa markaasi isu diyaariyay waliba xitaa ay doonaysaa inay ku holgasho marka Liverpool xidigeedu waa ka nadii kubadda cagta Blue Jersey ayaa bilaabaysa iyaduna ololaheedaysa markan halka ay carriga Mareykanka ayay ka bilaabayaan safarkooda halka bayna u safraynaysa markan waxa leeyahay wiilal shaqabay markaa ka bilaabaya waa isu diyaarinayaanba in halka ay ka bilaabaan xidigaha markaa u safraya halka aadaya ayay markaa iyagu soo bandhigeen waxaana ka mid ah xidigaha difaacyada oo kale Alonso Ambados Barqueta iyo Kennedy James ninkii ahaa Colwell Benchilwell Choloba iyo waliba Thiago Silva Malanga Sarr Emerson Balmeri iyo rag kale dadka dhaco kale waxaa ku jira ninkii Harvey Mount Kovacic iyo Gilmore iyo waliba Gallagher lagu daray Jorginho iyo Pakli Ziyech ninkii ahaa Christian Pulisic Timo Werner Odai iyo waliba Havertz iyo Batshuayi iyadoo aad ogtihiin Ziyech isagu markaas inuu weli ku faraxsanay ninkan suurtagal ay tahay kooxda inuu isaga tago iyaduna waan arki doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa sheeko yaab leh baa laga qoriyaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagoo qaatay abaalmarino waliba xitaa maalmo yar markii abaalmarinada la siiyay ayaa waxaa ka soo wareegtay maalmo 3-4 maalmood kadib ninkan durba wuxuu weydiistay isagu inuu isaga tago iyadoo la diyaarinayo jadwalka iyo waliba xitaa xidigaha leeraadka dambe si joogaya abaalmarintiisi waa miiska loo saaray waxaa la yiraahay abaalmarintaanaga ugu leedahay qaado odaga abaalmarintiisi markii loo shubay de maalmeera ka soo wareegtay wuxuu yiraahay anigu waan baxayaa maamulka ayaa la yaabay markaasi waxa keenay waqti xaadirka isagu inuu yiraahdo waan baxayaa xidiga United ayaa la karkarinayaa isla markaana odagii ahaa odagii Ten Hag ahaa iyo Van der Gaag ilmihii ul intay u qaateen meel bay saarayaan baa la yiri marka ninka mushaaraad waliya buu isagu ka qaadanaya toddobaadkii adoogeedeen talyaaniga oo kale 900,000 baa markaasi ku sii dhaweyd hadda waa la jaray sidii loo sii waday 360,000 iyo 65,000 baa la soo bandhigay waan cariisay odag wuxuu leeyahay waxaas waxa macquul maahayn oo ganuun ciise waa baxay waxaa la yiri hadda joogis joog dabiicisna bax marka nadii kubadda cagta markaas iyadu Manchester United markii wiilka waa la yaaban tahay waxa keenay isagu hadda inuu gadoodo hadaba xogihii ugu dambeeyay maalin ayaa la arkay markii ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee marka Bayern Munich maaliyaddeeda isagu ku tababaranaysa marka ninkan ayaa lacag culus kaga tagay kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool waliba xitaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bavaria ninkana dhowr maalmood buu isagu markaasi hadlay waliba xitaa hadalkiisu aad uma badnayn mar isaga hadlay inta kale wakiiladiisu hadlay kadibna maalinta xigta wuxuu yiraahay bisoo waa baxaaniga waxaad aragtay waana macsalaamiye kooxdu waa wareysigii ugu horeeyay buu bixiyay isagoo sheegay in jawigu qurux badan yahay markaan ku raaxaystay maalintii ugu horeeyay waana ku faraxsanahay joogitaankiiga halkan buu yiri aad buuna markaa ugu farxay joogitaankiisa halkaasi hadaba xalaytoole warkiina hore waxaan ku baahinay nadii kubadda cagta Liverpool oo soo gashay xidiga Sterling oo suurtagal ay tahay wax walba inay isbedelaan laakiin aakhirkii waa la dhameeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu ku biiray sheekada Chelsea intaan gaarin ma ogtahay Liverpool xalaytoole dhab inay ka ahayd wiilka inay afduubtaan shabakada Mirror ee waddanka Britain ayaa sidaas qabta
mirru waxay soo bandhigaysaa saacadihii ugu dambeeyey waxa dhacay iyo isku daygii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku doonaysay ninka Stalina inay ku soo celiso garoonka Anfield. Stalina oo kusoo horay markaasi ugu ciyaari jiray kooxdan safkeeda buu ka tirsanaan jiray. Haddaba shabakada Mirror waxay leedahay isku day wuxuu ahaa in lagu soo celiyo laacibkan, haddana sabab bay keenaysaayo sababtii fashilisay heshiiska oo ahaa Liverpool in waqti dambe la xiriirto kooxda kubadda cagta Manchester City isla markaana ay doonayso heshiis inay la gaarto. Laakiin waqtigaasi nadii kubadda cagta Chelsea baa markaa heshiiska mar hore gaartay, waaba la dhameeyey baa markaasi waqti wax laga qaban kariya ma ahayn. Nadii kubadda cagta markaa Liverpool waa loo sheegay afduubka inuusan soconaynin sababtoo ah waqti hore buu heshiiska dhacay, waa lagu kala tagay wax la leelo iska danaysta meeshaan waa lagu kala tagay. Waxaa markaa ka furan ma jiraan wax keen markaa Manchester City inay kula heshiiso wiilkan in 20 million markay la lacag 45 million sida la tilmaamayo in nadiga Chelsea ay ka qaataan wiilkan ay siiyaan 300,000 ayaa la siinay 5 sano heshiisa ayana qalinka ku duugaya sida markaas xogii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Waana waxa keenato khilaafsadiisa inuu ka labalabeeyo keenitaanka xidiga Cristiano Ronaldo maadaama uu soo ka baqay wixii ku dhacay Solskjaer haa inuu markaas ku dhici karo labsadiisa marka ma doonayo laacibka inuu keeno. Marka waa ka Antonio Conte ayaa hadda wuxuu doonayaa 4 xidig safkiisa inuu markaa ka tuuro Harry Winks, Sergio Reguilon, ninkii ahaa Giovanni Lo Celso iyo waliba xitaa wiilkii Ten Hag Ndombele 4 waa la iibinayaa baa leeyahay. Ninkii ahaa Haaland nambarka 9aad baa la siiyay Jesus buu ka dhaxlay, laakiin rag waaweyn oo dunida kubadda cagta laga qadariyo sida marka Wayne Rooney iyo Harry Kane waxay qabeen nambarka 10aad in la siin karo wiilkan. Laakiin lama siino sagaalkii isagu ugu qaadanayay Dortmund xulkiisa qaranka ayaa la sii waxa la yiri ay meelaha dadka wareerinay qaadan nambarkan. Marka waa ka saas bay noqotay nadii kubadda cagta Manchester City iyo waliba Erling Haalandkeedu. Ma ogtahay nadii kubadda cagta Manchester United 3-4 milyan inay ka bixinayso ninkii ahaa Martinez, Lisandro Martinez oo kusoo waa laacib dhirkiisu 5.9 ay tahay lagu tilmaamay markaasi, waa la yaabay waliba xitaa. Laakiin markaad fiirisid dagaal kubadaha hawada marka la eego ama markaasi hadii laad la soo qaado kornada madaxa la gala hadii loo xitaa uu kaga fiican yahay Harry Maguire dhir ahaan lagu soo ka gaaban haddana waa balaayo. Harry Kane ahaan isaga fiican Lisandro Martinez marka waa laga yaabay anigu balaayo la gaabin yahay baliri. Marka waa ka Richarlison ayaa marka la raaxaystay saaxiibadiisa ninkii iyo Cristiano Romero ayaa la arkay markii ugu horeysay iyagoo wada sheekeysanaya waliba xitaa wada qaxweynaya. Marka waa ka الملكي مدريد waxay heshiis la gaartay wiilkii ahaa Vinicius Junior isla markaana heshiiskiisu waa la saxay wadoogeen bishii hore ay heshiis afkay gaareen. Laakiin hadda waxa la yahay ilaa 2027 Perez baa doonayay shakhsi ahaan ninka insanadaas lagu daro. Markan adigu waqtiga ugu wanaagsan bay ilaamin doontaa heshiiskan rasmi ahaan waqtiga laga dhigayo noqon doontaa. Marka Madrid bay u noqonaysaa marka geesta kalena adigu kubadda cagta Chelsea Man City waxa la yahay maalmaha soo aadan heshiin doonaan Nathan Ake oo waa ogolaaday wiilkan inuu ku biiro Chelsea. Heshiiska shaqsigana waa la gaaray, kaliya waxaa dhiman nadii kubadda cagta Chelsea waliba nadiga Man City oo maalmaha soo aadan wada hadli doona. Ima Uthman Dembele waxaa leeyahay heshiiskiisa 2 sano ayuu qalin ku duugayaa, laakiin waxba isma bedelo. Waliba Barcelona baa loo xayiray, Barcelona baa loo xayiray yahay. Barcelona waa kuwa aad u dhibaato badano, 100 jabhad baa ku furan. Ninkii la tuugtugay hadda waa ka saa tuugtamay, cajiib subhanallah. Marka waa ka gudaan barnaamijka maxamed subaanaga intaa tan kulmi doona barnaamijka mid la mid salaam.